sida aad la wada socotaan, waxaan dhawaan halkan ku baahinay muuqaal kaasi oon kaga hadlaynay gabdho yaryar oo sebi ah oo saqiira ah, isla markaana ay waalidkii dhalay siiba hooyada dhashay ilmahaasi ay siinayso waxa loo yidhaahdo maandooriyaha shiishadda. Runtii muuqaalkaasi dadka inta badan bulshada Soomaaliyeed aad buu u argagax geliyey, falcelin badan ayayna ka sameeyeen. Hawlgal ay sameeyeen laamaha amniga waxaa suurto gashay in gacanta lagu soo dhigo hooyadaasi iyo siinaysay ilmaheeda shiishadda. Runtii waxaana laga soo sheegayaa in laamaha ammaanku ay maanta u gudbiyeen xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaana la rajeynayaa in hooyadaasi isla markaana ay cadaalad hesho, ilmaha yaryarkaana laga jazaasiiyo dhibka ay u geysatay. Muuqaalkaasi bulshada Soomaaliyeed aad buu u argagax geliyey, dad badan baana ka hadlay. Waxaan kala dhihi rabay runtii maalmo ka hor ayay ahayd markii aan halkan ku baahinay muuqaal isla markaana aan kaga hadlaynay ilmaha yaryar oo hooyadood ay siinayso maandooriyaha loo yaqaano shiishadda. Muuqaalkaasi inta badan bulshada Soomaaliyeed meel walba joogto intii aragtayba aad buu u argagax geliyey, waxayna tusaale cad u ahayd khatarta bulshada Soomaaliyeed dhan walba kaga soo fool leh. Laamaha amniga ee dowladda ayaa goor dhow waxay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen hooyadaasi iyo gabdho kale oo ay sheegeen in ay ilmaha saqiirka ay siinayeen badeecada ama waxa loo yaqaano shiishadda. Barnaamijka waxaa qayb gala saaxiibkay Cukaash. Cukaash, bal faahfaahin intaasi dheeri ah bal naga sii. Horta muuqaalkan baraha bulshada qabsaday dhowrkii maalin u dambeeyey, halkan baan kaga hadalnay, inagoo ku sheegnay mataqaana hooyada iyo caruurta inta mataqaana ka hadalnay dhammaan iyo waxyaabaha ku sababay. Laakiin waxaa suurto gashay in maamulka gobolka Banaadir in ay xog ku saabsan inay raadiyeen caruurta iyada ah, kadibna say sheegeen, weliba uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cali Yare Cali, in mataqaana ay u suurto gashay in qof ka mid ah dadkii garanayay maamadaas inay usoo sheegeen maamulka, kadibna mataqaana ay soo qabteen gacanta kusoo dhigeen. Marka waxaa la yaab noqotay marka in laba gabdhood ama laba hablooda yaryare in hooyadood ay siinaysay waa shanjir afar jir mise shanjir lix jir meelaas ahay ma aad bu yaraay hooyadood baa siinaysay oo cablaheed. Dadka qaar maalinka waxay lahaayeen waxa siinay hooyadood mahay qof kale wey. Ani laftarkeyga waxaan ku jiray dadkii dhahayay ilmaha hooyadood ma aha waxa siinaya, sababta waxaan dareemi karaa hooyo inay waxaan samayn karin wax kasto aabahaas oo aabaha hadii aan la dhihi lahaa. Laakiin ogow, hooyadu markay waxa ku dhex jirta iyada ay waxa samaynaysa ku dhex jirto caadi bay la tahay, waxa kuma noqon karto. Marka mid ogow, ilmaha siisaba mar buu xaq ku leeyahay, saddex jeer ba xaq buu ilmaha ku leeyahay. Saddex jeer ayuu ilmaha xaq ku leeyahay. Dhegeysta, kow, intaada guursan xaq ayuu kugu leeyahay, waa inaad hooyo wanaagsan u doorto ood raadisid hooyo wanaagsan. Sinaa meel kasta aad labto la gasho ma ahan, waa inaad hooyo wanaagsan aad u raadisa, hooyada wanaagsan aad u hesha. Xaq kale oo haddana wuxuu kugu leeyahay ah in dunidan mataqaana u imaado oo uu helo barbaarin wanaagsan, waa inaad ilmihii caafimaadkiisii aad ka warqabto, waa inuu wuxuu sameynaya aad ka warqabto. Laakiin ilmihii waan dhalay waan ka socday xaq maaha, waa ilmaha xaq uu kugu leeyahay ka mid tahay inaad barbaarin wanaagsan inaad siiso inaad heshid inta tabartaadaaba waad barbaaraysay. Xaq wuxuu kugu leeyahay ah inaad wax bartadan mid, waa inaad wax bartid sifo adiga iyo ummadda iyo dadkoo dhan uu idin intifaac. Haddii kale qaadi oo dariiq buu noqon udu istaagi heshad baa cabbi dadku dili dambigiisa kulli adaa dunida keena ka waran. Haddii intaad dhashid intaad hooyo u raadisid oo aad dhashid markaa sidaa u dhashay aad tubaakadan ku gelisid sigaar aad ushid, haddii kaas de xaq maa hooy facmaan hadinin ninka asaga qof u shidayo hooy wanaagsan umahayo, because
هويدا وناكسن صورت قل أم أها إن قفص نوع عسكر إني جورست إذا لفتيد هدي كورن عاد ده هدي إذا قولي أسوأ قد ده إزباري استنى هدي كور ويد عضي هدي كور إيه. يا وحد عضي الشاكان يعني وفجوغو هاي واحد ليه شيك يعني هين أنا هين آه. صح لونين قولي بدي دو سوحل تيح ها يا أبوه دو تقال وحيد هذا نابوها أبهانه إنا نو إيبس لو قري لو قري ها هي. لو قري ana noob soo dadka asagada cun aan rabna haye odaygi iska ma waalo xuri qoryaha sidan idin ku gala ha macnaha wax aad dishin ma arkay ma arkay bay lahad wax aad sameysan ma arkay in qoryaha maskiikin gala wiil ma arkay oo ka daray odayga ka daray ha haye wiilashii way xamsa saahay way hebeena way tagen way tishteen waxa dhan iyo rag maneen haye hadan wax cadeyn la iman leh wax waan loo gabilaa ko wiilashii way ordan laban nin oo marka dad iska soo horjeedaan ayaa qabteen haye markaas waxay ku dileen faliiq waa qori jabci qori geed intee jabiyeen faliiq isbeeyday inta badan dad Soomaali asal ka wayarnay faliiq ha faliiq bi ku dileen haye markaas ay meedka iyo wado okay u geeyay markaas waxa dhan waan kan qasoo faliiqan baan ku dilay ku bacaad aan oga beddel haye oday uu orday laba neef geela qorti waa weyn inta isku daray wasiiradiga haye laba ak uu kala si waxa garaaso soo aqta fakhays ha oo sidana ay koowaad ku jirta nimada farta ka saar haye ningaas igmiis ma barbari waxna ma baray maya uu barbari laakiin daqan xumbo baray daqan xumbo baray oo ma taqanay wuxuu ku soo kordhiyay bulshada dhib iyo rafaad ayaa uu ku soo kordhiyay inta badan hadaan u soo noqono hooyadan iyo caruurteeda waa inta shirkada maanta taala shirkada maanta taala waxay tahay ilmahaada hadii aad barbarisid oo wado wanaagsan aad tustid adigana barri uu ku anfici midba minna la socdo hadii ma taqanay hooyadu ay lafteeda ma taqanay wanaagsan tahay laakiin aysan heysan aabo wanaagsan ilmahaasi asalif tarbiyad aad wanaagsan ma helayo waayo gacmoodi dirbax ku qabtaan Soomaali dhaxda markii hooyadii aabaha isla jooga xataa haday kala tagaan laakiin ilmihii ka dhexeeyay iyaga ay nidaamkooda ilaaliyaan wixii uu hagaagay laakiin hadii hooyada loo daayo oo ilmihii iskuul aan laga bixin oo dugsi laga bixin oo cunti iyo rafaad uu seesan hooyadu waxay qaadaa stress bay qaadi rafaad iyo murug iyo walbahar taasi waxay sababi marka in waxyaabo badan oo ay ka xishoonaysa inay ku dhacdo marka zinadii baa ma taqanay wax caadi u noqon shishadii caadi u noqon waxyaabo badan waayo marka ayada ma aha wax ayada ka soo furay laakiin waxa weeye waa wax lagu kalifay stresska dhibka haysa daraadeed yaa waxaan marka maanduuriyaha inay samaysho yaa u kalifay hadhow maxaa u diidi marka inay ilmaheedana barto marka waa ilaa ku dhex jirsoma ilmihii ma bari oo ma taqanay taa ayadii cadda عادي كم نقوم كم مسؤول مكان كم مسؤول ولا ويجرا كم مسؤول ننكي عروت نبلي كاسا كم مسؤول أسا كم مسؤول أسا هو حمد غنايا المها دون ذا كان صح أسا نرجعها صح نك وحيل غير مكينو أسا كان نظام يو عديب أسا كم تغناي وقرؤ سو قضي يا ما تغناي وشد ما تغناي قيب واحد ولا هرس عضة هرس عضة تعس دي دي بعتوي وانا ابتلي ما تغناي دون ذا عادي ولا ويجرا هو يوين وناكسن أو المها هذانا تربية انت وانا بدك كلي كوع wanaagna wajran inta badan tarbiyeeya ee khayr Allah siiyo marka hooyo walba iyo aabo walba oo dunida dusheeda saaran oo islaam ah waxa looga baahan yahay ilmahooda si wanaagsan ugu tarbiyeeyaan marka arintan hadaan u soo noqono barnaamijkan ee maamadi hadda waa la soo qabtay ee xabsiga ayayna ma caawo linta ku cabaysaa hada weyn wali linnaan ma la siiyo wali linnaan baysinaya ee dowladda hoose ee muqdishana runtii aad baa loogu amaanay falcelin badan bayna bulshada sameeyeen sidaa fiican bay sameeyeen commentiga ee waan lagu amaanay dad badan oo dadkan lamida ayaa magaalada ku jira leedood waxaan lagu baaqayaa in dadkaas soo qabato ay soo qabato ay meel saaraan hada weyn runtii bulshada Soomaaliyeed sidaan wad ognahay dhan walba ay ka dilantay sax ee hadii xaq dhaqan ahaan lahayd iyo hadii xaq diin ahaan lahayd iyo hadii xaq dowlad ahaan lahaydba dowladda dhan waa ee shacabka Soomaaliyeed dhan walba waa ka aradayna sanadaha dambe waxa ugu roon ee waayidan dambe jiray waxa ahayd in bulshada dhexdeeda ee iyadu ee wacyigelinta dhexdeeda iska wadeen iyo ahayd laakiin tiina hadda waxaan moodaa inay gabaabsi noqotay dibka meesha ka yimaado waxa weeye waa goor wadaadka diinta dhigo ama diinta ma tahay oo saaxiibka ah alaashi baysan jiray kitaab quraan intisaar loo qaaday maanta galla galay meel la saari jiray sax wixii dhan baa lagu tuntay meel baa la saaray hada waa kadu diin ku sheego waxa lihi alqaadata shabaab baata kanata qof walba waxba lagu sheeg qof qof hadda sawiraa la waxan diinta ma ogol iska daa argaxisata yaa lagu leeyahay
هدول بلشي صور حق لهم شفت حلو ورد بعد بعد ما شفت حوكم ها مركب قفل في النقاط مركب وسكا أموس يسجي إنه أصلي بعرر أصلي بعرض هذه مركب يعني اللي بعتها ما تغنى بلشي نفسه ما ليه هيساتا يا كم توانا وحيابها قال هذا يكون جول السن إنه وطر قلين إن بلشي ده كوباب يعني وقتها فلان حدي أي هاي مركب يكون جوه رسي وهل كان عصاب وقتها عن كعس إنه هنا المقال كان سيشر جريسيت شنو كان عصاب كريب سارتيد تاني إنت برامج كيس حاجة هل كان تبوك المدونة وحنا دكتور هنا نقص كده وبنسيت أسيو أمان الله